taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka sool axmed cabdulaahi cabdi iyo duqa degmada lascaanood cabdicasiis xuseen maxamed ayaa digniin adag ka soo saaray waxyaabaha dhidiga ku ah amniga oo mararka qaarkood ka dhaca deegaanada gobolka sool. axmed cabdulaahi cabdi taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka sool ayaa sheegay in amniga la isku halayn karo, sidaasi oo kalena ay da-een roobab xooggan oo mahiigaan ah kuwaasi oo ay khatar ka dhalan karto. nabadgelyada gobolka guud ahaan waa boqolkiiba boqol, wax dhibaatiyo ma jiraan. aada baanu nabad qabnaa, ilaahay roobna waa na siiyey, maansheeyey oo dadka dhammeeyey waanu helay alxamdulilaah. ciidanka booliisku wuxuu amar ku qabaa in dadka khalkhalinaya nabadgelyada gacan adag lagu qabto oo lasoo qabto. ta kale shalay hadlina baan qabto. marka waxay u bedeleen, waxaan idhi labada wixii ka dambeeya, hadday labada ka horeysa labada hadday ka dambeysa, dadka bilayska shaqadiisota waa xadhig, shaqo kale uma qabto, laakiin dadka xun baanu xidhnaa. dee dhinaca kale, duqa degmada lascaanood cabdicasiis xuseen maxamed ayaa shacabka ugu degay aadidda meelaha ay laga yaabo inay biyuhu fadhiistaan dhibaatooyin kala duwana ay u geysato shacabka ka ag dhow toga ay biyuhu fadhiismo ay ka dhigtaan godadka iyo meelaha biyo fadhiiska degan inay ka baxaan oo ay ka guuraan oo meelaha taagaga ay u guuraan saan daadadka ay roobabkaasi wax u waxyeeleen. waxaan kaloo ka hadlanaa inay mannuuc tahay in hudheelada habeenkii muusug lagu sameeyo waa xaaraan, qofkii lagu qabtana ciidanka ammaanku gacantuu ku soo dhigayaa. marka mulkiilayaasha hudheeladana waxaan leeyahay dee amarkaasaa wala socda, wax muusig iyo wax kale midna lama ogola. siduu taliyuhu sheegay, waxaa jira ciyaal dhallinyaro ah oo magaaladii kusoo batay oo intii dambe rabadaan oo dadkii ay qaatiyeen ka taagan yihiin dadkii tukaamaysanayey ama dadkii meheradaha haystay ama dadkii masaajida u socday. ciyaalkaasi oo muxuu ahaa badankoodu sito irbada la isku mudo, dadkana irbadii ay ku mudayaan. Sikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, Warbaahinta City, Jawhar.